kulanti waa anaga wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada warka telefishinka caalamiga ah ee wadaag qodobada aad ku daawan doontaan nagu xaq kamida aas qaran ayaa loo sameeyay ra'iisul wasaaraha hore ee Soomaaliya Xasan Abshir Faarax waxana ka qayb galay madaxda heer federaal iyo kuwa maamul goboleedyada dhamaan iyo madax hore xilal ugu soo qabtay dalka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa war saxaafadeed soo saartay ka oo ahaa in qof waliba oo dalka ka anbabaxayo shahaado caafimaad uu wasaaradda ka qaato maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukun dil ah ku riday askari hore dil u geystay safiirka midowga Yurub ee Soomaaliya ayaa kulan la qaatay gudiga doorashooyinka maamulka Soomaaliland aaska qaran ee loo sameeyay ra'iisul wasaaraha hore ee Soomaaliya maanta kadib waxaa la filayaa in dhul samareeb ay wada gaaraan madaxda heer federaal kuwa maamul goboleedyada dhamaan shirka dhusamareeb wajigiisa labaadna in halkaasi uu ka furmo warkii oo idinkaga imaanayay wadaag TV waa naga intaan ku maasantihiin la socodka ila jaanqaadka warkayaga.